madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta diyaarad qaas ah ku tagay magaalada Kismaayo oo xarunku meel gaar ah u ah maamulka Jubaland. Waxaa la socday xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa ayna ka qayb gali doonaan Cali Mansaarka madaxweyne Madobe oo todobaadkan la qorsheeyay in lagu qabto magaalada Kismaayo. Cabdi Majid Abbas aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray. Diyaarada ay la socdeen madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ay weheliyaan afartameeyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee Kismaayo. Wafdigan ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ayaa waxa ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka koowaad iyo kan labaad ee Jubaland Sultan Cabdul Qadir Haaji Maxamuud Lugo Dheere iyo Maxamuud Sayid Aadan labada gole ee Jubaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo. Madaxweyne ku xigeenka Jubaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay soo dhaweynta wafdiga maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda Kismaayo ka soo dejisay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed ay soo iibsatay Jubaland, wafdiganna ay maanta nasiib u yeesheen inay noqdaan dadkii ugu horreeyay ee lagu soo qaado. Diyaaraddii ugu horreysay ee dowlad goboleedka Jubaland ummada reer Jubaland ay leeyihiin waa in soo qaad, kaas oo horumar u ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faani karaan. Madaxweyne farmaajana aan u maleynayo inuu noogu soo hambalyeyn doono, kulley wuxuu mudan yahay inuu noogu soo hambalyeeyo. Wafdiga inoo yimid iyo diyaaradda shacabkiisa iyo dowlad goboleedkiisa ay heleenba waxaan ka filayna waa inuu noogu soo hambalyeeyo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo la hadlay wariyaasha markii uu ka soo degay garoonka Kismaayo ayaa yiri reer Jubaland ma qabato cunaqabateyn, waana ku faraxsanahay in cunaqabateyntii la jabiyey. Maxaa yeele waa cunaqabateyn gardar ah, waa cunaqabateyn dulmi ah oo aysan shacabka iyo dadka reer Jubaland aysan kasban. Shacabka iyo dadka reer Jubaland waxay mudan yihiin, dowladoodana ka mudan yihiin, Soomaalidana ka mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna ammaano nabadda iyo wanaagga iyo sharafta ay gaareen. Haddii waxyaabo kala aragti duwanaasha ay jirtana waa in wadahadal iyo wadaxaajood lagu xaliyo. Mana filayo wadahadal iyo wadaxaajood inay diidan yihiin dadka reer Jubaland, imaamulkooda inay diidan yihiin ma filayo. Dowlad goboleedka Jubaland ayaa sheegtay inay soo iibsadeen diyaarad taasi oo loogu talagalay in ay soo qaado wufuudda ka qayb galaysa Cali Masaarka madaxweynaha Jubaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Todobaadkii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xayiraad saartay diyaaradaha aada Kismaayo iyadoo ku amartay diyaaradaha inay fasax weydistaan 24 saac ka hor inta aysan u duulin Kismaayo. Sidoo kale waxaa jiray amarro hoose oo lagu soo rogay diyaaradaha, kaasi oo ah in aysan wax siyaasi ama mas-uula u qaadi karin magaalada Kismaayo. Cabdi Majid Abbas Aadan Fantastic idaacadda kulmiye magaalada Kismaayo. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa maanta waxa uu bixiyay lacag gaaraysa $317,000 Mareykanka ah. Lacagtaas waxaa loogu talagalay in lagu dhiso buundada magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maalmihii dambe ayaa waxaa la baahinayay sawirro laga soo qaaday buundada oo burbur uu soo gaaray, dadka magaaladuna ay ku dhiban yihiin inay dhinacyada u kala gooshaan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta ka waramaya. Xasan Cali Qeyre oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta bixiyay $317,000 oo dib loogu dhisayo buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kadib markii buundada ay ku timid burbur isla markaana bishii la soo dhaafay uu hakad ku yimid isla socodka qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo iyo xaafadaha kala duwan ee degmada. Buundada ayaa go'day dabyaaqadii bishii dhammaatay ee September, taas oo ay cabasho ka muujiyeen shacabka magaaladaas, iyada oona gawaarida magaalada keeni jiray adeegyada aasaasiga u ah nolosha ay u suurtageli weysay in ay gudaha u galaan degmada Baardheere. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa la sheegay isaga oo ka jawaabayo cabasho ka timid bulshada Baardheere oo dhibaato badan ku qabay burburka buundada ugu deeqay lacag gaaraysa $317,000 kadib markii xafiiska ra'iisul wasaaraha ay kulan ku yeesheen wasiiro, xildhibaano iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanka. Haddaba kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka bedroolka macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal. Waxaa sidaad arkayseen maanta halkan aan ugu nimid oo annagoo ka kooban xildhibaano, dhallinyaro, ganacsato, wasiiro, aan halkan ugu nimid ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha annagoo usoo gudbinay baaqii iyo cabashadii ka timid xaaladii buundadii Baardheere ee gobolka Gedo, isaga oo ra'iisul wasaaruhu ka jawaabay baahidii ayada ahayd oo taagnayd oo ahayd in buundadii Baardheere ay
burburtay dayactir weyn u baahan tahay casi aan u soo jeedinay prime minister ka ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre hortanada ayuu uga jawaabay wuxuuna ku saxiixay qiimeyntii ay soo sameysay ay soo sameeyeen dadkii loo diray lacag dhan in lagu dayactiro $317,000 Mareykanka waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxaa abdullahi maxamed farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre dhawaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya uu lacag ku bixiyay dhismayaal ku yaala deegaanada maamulada koonfur galbeed iyo galmudug kuwaas oo dib u dayactir lagu sameynayo markan dhinaca Puntland madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso waxa uu kula kulmay erga ka socota qaramada midoobay iyo igaad waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dagaalka Soomaaliland iyo Puntland u dhaxeeya iyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa khilaafka dawladda federaalka kala dhaxeeya maamulka Puntland Cabdullaahi Noor Cali ayaa haya warinta dheer Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa magaalada Boosaaso kulan oo kula qaatay wafdi ka socda UN ka IGAD oo ay hormid ka ahaayeen ku xigeenka ergeyga qaramada midoobay Soomaaliya Ambassador Rashid Nansanqa iyo ergeyga urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Ambassador Maxamed Cali Guyu wafdiga ka socda IGAD ee qaramada midoobay ayaa madaxweynaha kala hadlay arrimaha ka mid ah khilaafka maamulka ee dawladda dhexe iyo guud ahaan xisadda dagaal u dhaxeysa Soomaaliland iyo Puntland waxa sidoo kale dhinacyada isla garfeeyeen in hoos loo dhigay khilaafka dawladda iyo maamulka oo ay saameyn ku yeeshay shirarka dawladda iyo ka soo qaybgalkaba wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xange oo kulanka ka warbixiyay ayaa sheegay in wafdigan maanta kulanka la qaatay madaxweynaha Deni kulankooda uu ku soo dhamaaday isfahan waxa kale oo wasiirka uu tilmaamay in Puntland si gaar ah ay ula hadashay ururada IGAD iyo UN-ka sidii gargaar loo gaarsiin lahaa shacabka ku nool gobolada Sool Sanaag iyo Cayn oo biyo la'aan iyo abaaro wajahaya dhinaca kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland ayaa xaqiijiyay in wafdiga ka socda IGAD iyo qaramada midoobay aqbaleen codsiga Puntland ee ah in la taageero kulanka maanta dhexmaray wakiilka IGAD ee Soomaaliya ku xigeenka wakiilka qaramada midoobay madaxweynaha Puntland ayaa waxa goobjoog ka ahaa wasiirka ka tirsan Puntland shirka maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa ku soo aadayay dhawaan Puntland ay qaadacday ka qaybgalka shirka Muqdisho ku dhexmaray wakiil ka socda beesha caalamka iyo dawladda federaalka Soomaaliya Dawladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka celisay diyaarad siday dad maamulka Jubaland oo ka soo musaafiray magaalada Kismaayo waxa dadkii dib loogu celiyay Kismaayo oo markii hore ay ka yimaadeen Yunus Duran Cali ayaa faahfaahinaya Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa sheegay in magaaladaasi dowladda Soomaaliya ay dib ugu celisay shakhsiyaad dhowr oo ciidamada maamulka Jubaland ay ka soo masaafuriyeen gudaha Kismaayo dadkan ayaa la sheegay inay ka soo degeen garoonka Aadan Cade ee magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliyana amartay diyaaradii keentay dadkan inay ku celiso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose xilibaan daahir Amin Jiso oo ka mid ah xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidan u sheegay raadiyo kulmiye mar uu la hadlay Kismaayo xaaladeedu waa xaalad iska murugsan waa meel shacabkii Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo oo la xirxiraayo haba ugu daraato qoladan oo waxaa waay markii hore xoog ku haysataa ugu daraato dadka la soo xirxiray oo waliba hadda intay soo musaafireen qaarkood aan lagu celiyay dowladda federaalka sidii jil ama day idinka idin salaad dadkan deegaanka oo laga mubarakeenay haday dilaan iyaga idinku ku taayo maxkamad lagu saaraya marka dadkii way soo barakeenayeen dowladda federaalka oo ku sii celiyo ay soo wadaana ama intay airport-ka keenay diyaaradaha loola hadlo leerada soo qaadi kirtid sababtoo ah soo qaadid waa cilmi waxay dawladdu u sameeyneysaa arintaas waxa weeye in dadka deegaankooda aan laga barakeeyin marka dhimbigu maalinba maalinta ka dambeysa ayuu ka sii darayaa xildhibaan daahir Amin Jiso ayaa sheegay sidoo kale in Kismaayo ay ka socoto barakicin lagu haya qabaa'il gaar ah taana aysan sii socon doonin marka waxaan kaliya ugu baaqayaa waxa weeye qoliyaha waxaas biisii uu ku ah inay joojiyaan carro waaye dadka carrada dhulka lagama dhamayn karo dadka deegaanka barakacis
tarxiirid in min waxba loogu maqaalay adoon baad dinbiga isku sii badanayo oo kale waxay u haystaan in Jubaland ay dhisantay hadda laakiin iskeeda ay u murmurtay Jubaland maalin ma dhismin Jubaland dowlad goboleedka Jubaland ayaa sidaan oo kale dhowr mar dad xilalka haya maamulka Jubaland iyo dadyow kale ka soo masaafriday magaalada Kismaayo iyagoo ku eedeenaya in xaalad amni darro ay ka wadaan magaalada Kismaayo oo ah caasimadda kumeelgaarka ee Jubaland maalinba maalinta ka dambeysa waxa ka sii dareysa xiisadii ka dhalatay doorashadii Kismaayo ka dhacday Axmed Madobe ku soo baxay dowladana ay diiday doorashadaasi Gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay waqtiga uu furmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo markii hore dib uga dhacay xilligi loogu talagalay Axmed Maxamed Ibrahim ayaa faahfaahinaya sida la qorsheeyay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu furmo 9ka bisha 10aad ee soo aadan kalfadhigan ayaa qorshuhu ahaa sida hore loo qorsheeyay in la furo 27kii bishii tagay ee August balse dib u dhac ku yimid ayuu u baaqday kaasi oo aan la sababeen ilaa iyo haatan kalfadhiga sanad ee xirmay ayaa dadka qaar ay sheegeen inaysan xilbanaanada u gudan shaqadoodii sidii loo baahnaa maadaama fadhiyo dhowr ah ay u baaqdeen guntin la'aan kaasoo gudoonka cabasho badan uu ka muujiyay xogyaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Haaji Cabdi Buuxo walaal warbaahinta ayaa sheegay in laga doonayo xilbanaanada baarlamaanka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalka dib ugu soo laabtaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah labada gole golaha shacabka iyo golaha aqaf sare ee dhamaan xildhibaanada sharaf sare waxaa lagu wargelinayaa in furitaanka fadhiga lixaad ee labada gole loo qorsheeyay in la furo 9ka Oktoobar oo ku beegin maalinimo arbaca sidaa daraadeed waxaa dhamaan xildhibaanada golaha labada golaba laga codsanayaa inay dalka soo galaan ugu dambeyn 7ka Oktoobar diyaarna u noqdaan xil gudashada uga beegan kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka kalfadhigan iyo labada kale ee haarsan ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa horyaala shuruuc fara badan kuwaasoo lagu tilmaamay in dalka ay muhiim yihiin maamul goboleedka Puntland ayaa dalbaday in maxkamadda soo taago xilibaana ka tirsan golaha deegaanka magaalada Garoowe kuwaasoo lagu eedeeyay inay afduubteen duqii magaalada Yunus Duran Cali ayaa markala faahfaahinaya Wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Wali Mire Xirsi ayaa ka dhawaajiyay in xilibaana ka tirsan golaha deegaanka magaalada Garoowe ay afduub u geysteen duqa magaalada Garoowe caasimadda maamulkaasi wasiirka ayaa sheegay in si degdeg ah sharciga loo horkeenayo xilibaanadaas oo tiradoodu ku sheegay ilaa 3 mudane sida uu dhacay afduubka faahfaahin dheer kama bixin wasiirka balse waxa uu cadeeyay in wasaaradda arrimaha gudaha Puntland aysan ka leexan doonin sidii xubnahaas tilaabo looga qaadi lahaa Cabdi Wali Mire Xirsi waxa uu ugu baaqay laamaha amniga Puntland inay arintan si degdeg ah uga howlgalaan jawaabna ay ka bixiyaan isagoo sheegay in aan loo dulqaadan doonin falalka noocaan oo kale oo dowladnimadu wax u dhimaya waxaan rabaa qodob kale oo aan marnaba ka lixlixin hadaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaba waxaan warku haynaa saddex xilimaan inay afduub ku qabsadeen gudoomiyaha degmada ee gobolka Nugaal mana u dulqaadan karno ka wasaarad ahaan iyo ka shacab ahaan gobolka Nugaal iyo maan golayaasha deegaanka dhaxday ka dhacdo arrinkaasi arrin loo dulqaadan kara maaha waxaana qabaa in sharciga la horgeeyo hadii ay golaha deegaanka arrinkaas ee halka fadhiya wax ka qaban waayeen waxay u muuqanaysaa in iyagu ku kala raali yihiin wixii dhacay waxaana loo baahan yahay arrinkaas inay sida dhaxdhaqsaha la waro hadii wax ka qaban waayaan dawladdu go'aan bay ka qaadan doontaa arrinkaas ma socon doono mana yeel doono mana qaadan doono in uu dhaco in sharci baad leedahay haddaad wax wadaatid waa inaad sharciga loobin u gashaa soo gudbisaa golaha korkeenta ka hadashaa laakiin ma laha nin xilibaana inuu intu qaato faraha la galo madaxda ka sareysa oo uu xoog ku qabsado ama qol ku xidho mana qaadan doonto arrinkaas hadalkan ka soo yeeray wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa dad badan is weydiinayaan sida ay u dhacday arrintan waxaana xusid mudan inuusan wasiirka shaacin magacyada xubnaha ka tirsan golaha deegaanka Garoowe uu ku eedeeyay inay ka dambeeyeen afduubka duqa magaalada Garoowe warka habeen idaacadda kulmiye ayaa dhageysanaysaan qodob dibadda ah ayaa inoo soo socda
garsoore u dhashay waddanka Thailand ayaa istoogtay isaga oo ku sugan qolkii maxkamadda markii uu khudbad jeediyay ku saabsan hannaanka cadaaladeed ee waddanka. Kanakon Biyanchana ayaa waxa uu dambi ku waayay shan nin oo muslimiina kuwaas oo lagu eedeeyay inay dil geysteen jimcihii. Waxa uu ku baaqay in cadaalad la helo ka hor intii uusan istoogan. Waxaa laga soo xigtay inuu akhriyay dhaarta sharciga ah ee garsoorayaasha lagu dhaariyo kadibna bastoolad ayuu la soo baxay xabadka ayuu kadib iska toogtay. Laakiin waa uu badbaaday garsoorihii. Hadda xaaladiisa cusbitaalka ayaa lagu daweynayaa. War la soo saaray ayaa lagu sheegay inuu aad uga hadlay arrimo ku saabsan faragelin lagu hayay xukunkiisa oo uu markii dambena ku waayay wax dambi ah shanta nin ee muslimiinta ah ee loo haystay inay dambi geysteen iyo inay hub ku gardarro faleen. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay cadeymo iyo wax la aamini karo si qof loo ciqaabo, haddii aan wax la aamini kara lahaynina qof laguma ciqaabi karo, haddii kale taasi waa gardarro, ayuu maxkamadda gudaheeda ka sheegay.